السلام عليكم داوودياشا قيمها هي قيها لو ان شاء الله هي كحرن بارتينا شانل كا يوتيوب كان كلنا هي براه بلشدا وعد كوسو دواتان قودبدا وررنا مانتا وها اوغوا وين اسمها ودادا اسكو خرتا مقدشي افغويو او مانتا سر رسمي او بلاباتاي ودداسي ودوينكا كحرن او دولدا سوماليا دغخان وين كحرتي سي امنيغا iyo gowarada lagu ilaaliyo gudoomiyaha golaha shacabka barnaamijka Soomaaliya Mursal oo muujiyay awood siyaasadeed oo ku magacaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Daani ayaa imaraadka u sii heshiis ay diideen madaxdi ka horeysa ee soo martay maamulka sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed Adamus iyo Farole iyo Gaas kaas oo asiga ku dhiiraday madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay ergaga qaramada midoobay ee arimaha Soomaaliya james iswan iyo danjiraha uk u fadhiya magaalada muqdisho ben fender xoogan ka helay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxay noo sheegeen in cid madax furasho ka qaadato qaar ka mid ah dadka ugu xiran xabsiyada muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed salaam axmed madoobe ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xuquuqda dalka Soomaaliya wararka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda dil sargaal ka tirsan ciidamada dawladda oo xaalii loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho qodobada caalamka wararkan waxaa ugu waaweyn dalka Faransiiska ayaa soo saaray qalab military oo noociisa hore aan looga arag dunida waxaana qalabkaasi cusub ku jiro qoryo noociisa aan u jirin horey oo looga talagalay in ay iska cabigeliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee keligooda iswado oo loo yaqaano droneska intaa waxay ahaayeen qodobadeena wararkana ugu waaweyn haatana u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran dawdiyal markala isku soo noqod haboon fadlan hadii aad nagu cusub tahay channelka subscribe no sar gambalka na faro si ku soo gaaro markii u dambeeyay muraha Soomaaliya caalamka soo dhigno aan ku bilaawno dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooy ayaa maanta bilaabanaysa iyadoo ay wadadaasi iyo wadooyinka ku xiran dawladda ay ku jirtay dhagaxaan waaweyn wadadaani waxa ay dhismaheedii ka qayb ka tahay mashruuca dawladda Qatar ay ku dhisayso wadooyinka magaalada Muqdisho isku xirta magaalooyinka Afgooy iyo Jawhar oo ka tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dawladda Qatar ayaa sanadkii 2017kii ka ballan qaaday inay dhisayso wadooyinkaasi waxaana dadka Muqdisho inta badan hadal hayaan sababtii aanan u bilaabin dhismaha wadooyinkaasi dadka degan xaafadaha ayaa saakii ku waabariistay dhagaxaan la ku jaray jidadka isku xira Muqdisho Afgooye oo la xiray inta u dhaxaysa sarkoosta X control Afgooye halkaas oo dhismaha lagu bilaabay mashruucaani dhismaha wadooyinkaasi Muqdisho Afgooye iyo Muqdisho Jawhar ayaa waxaa ku kacay lacag gaaraysa $200 million Mareykanka Ra'iisaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo wafdi la socday dawladda Qatar ay weheliyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa daahfur dhismaha wadooyinkaasi 2018kii February inkastoo tan iyo xilligaas aysan bilaaban gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Abdirahmaan ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka dalka kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa guddigaani oo laga soo dhaxulay gudaha shacabka ayaa ka koobnaan doona ilaa 15 xubnood waxaana shaqadooda ay noqon doontaa hubinta iyo wax ka bedelka sharcigii doorashooyinka qaranka sharcigaani ayaa bishii May sanadkani waxaa soo meel mariyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixinta sharcigaani ayaa waxaa ka dhashay muran iyo dood iyadoo ay loo arkay in awood gaar ah uu siinayo madaxtooyada xukuumadda Soomaaliya talaabadani uu qaaday Mursal ayaa u muuqata mid uu ku muujinayo awooddiisa ugana hortagayo si degdeg ah in lagu meelmariyo sharcigaani ay xukuumadda ansixiso taas oo horseedi karta dagaal siyaasadeed oo ka dhax abuurma isaga iyo xukuumadda Soomaaliya hoynaha maamulka Puntland dawladda Imaaraadka Carabta wasaxiixay heshiis degaya in ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay la wareegaan saraakiil u lalatay dalka Imaaraadka heshiiskani ayaa meesha ka saarayo ciidamo 50 askari ku dhow Soomaali ah kuwaas oo horey u sugu jiray ammaanka garoonka waxaana bedelayo dhalinyaro Soomaali ah oo Imaaraadka u tababaray kuwaas oo ay ka hor maamulayeen ilaa 4 salkaan madaxweyne Saciid Daani ayaa heshiiskani ku soo dhigay shirkii u dambeeyay ee wasiirada Puntland Imaaraadka Carabta ayaa horey saldhig
وقولها بوساسو جانتنا كوهايي إذا ماذا بدا أيها اللعوغين سببتا او ديانة داني ولو ريغيو أمان كان قرون كا ديارده بوساسو وحانا لا مسيني هاي إن أجيد كا إمارات كا أوياي سوكتان كا حوكتا ديارده أسعطو إن اللعوغان وحا أي سيدا يقو قادنا يان هشيش كا قرون كا ديارده بوساسو هشيش كان او داني سيحي إمارات كا عربتا أيها أهمت خرسودي عن لمال مرين باربان كا بدلان او شكي بدن كو ابو راي هشيش كان ايا وحا او صحيح داني وحانا هوري إمارات كا عربتا اوغو ديدي مدعويناشي سومري بدلان سيدا عبدالله يوسف عدم موسي فرول يقاس دادك ديگان كا ايا حقيقي اني جرتو لغحان ان لا اقون وحا ايهين او لغا كيني برغ فوق كدبنا لو دوفيني قرون كا وانا تاسي مدى لا امسيني هاي سببتا او إمارات كا لوغو ريجي امانكا غرونكا وحانا شاقال لاان ينولال ادداك سو جيه دونتا ايدا مدين سوماليدا احا او هوري اوچوغي كواس ولغا باقايو ان اي سميان غبود جوكتا اح او هشيش كاسي كغس رجيستان مراتكا عابتا ايا هوري اولو ريجي ديگد بوساسو تاس او ان لحدا او سندسين مدحويناها دولد افتراركا سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ayaa kulan gaar ah kula qaatay ergiga qaramada midoobay arimaha Soomaaliya James Swan iyo danjiraha UK u fadhiya magaalada Muqdisho Ben Feather kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay arimo dhowr ah oo la xirto xaaladaha guud ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa James Swan iyo Ben Feather hor dhigay dalab xasaasi ah oo ay ku aadan in qaramada midoobay iyo dawladda Ingiriiska ay Soomaaliya kaga gacan siiyaan hanaanka deynta afinta doorashada 2022ka iyadoo sidii dawladdaasi ay u baahin lahayd adeegyada aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed sida ay xogta ku heshay qaran joog news labada mas'uul ayaa aqbalay dalabkaasi iyagoo balan qaaday in ay si degdeg ah u fulin doonto arimahaasi sidoo kale waxaa kulanka goobjoogka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Dr. Noor Diriye Xirsi oo loo yaqaan Furaase iyo qaar kamid ah la talayaasha madaxweynaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo afin lahaa deymaha lagu leeyahay dalka taasi oo hadii ay ku guuleysto soo gelinayso in maalgashi caalami ah lagu sameeyo Soomaaliya ku dhawaad 500 oo qof ayaa xabsiyada waaweyn ku jira ee xarunta dambaarista booliska Soomaaliyeed ee CID-da kuwaas oo qaar kood muddo fog ku jira xabsiyada CID-da dadkani ayaa u badan dhalinyaro lagu soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho markii ay holgallo ka sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana qaar kamid ah ay xiriirihiin muddo ku dhow sanad ma jirto wax baaritaan ah lagu sameeyay qaar kamid ah dhalinyaradani tan iyo markii halkan la keenay halka qaar koodna la baaray dambiyada lagu waayay balse lagu celiyay xabsiyadii laga soo saaray qaranjoog news ayaa ogaatay in CID-da dadkani ay ka doonayso lacaga u dhaxayo 3000 ilaa 10000 dollarka Mareykanka dhowr qof oo ka tirsaneed dadkii ay lagu sii daayay ayaa lacagtani ka hor xusnay 3000 ilaa 10000 dollarka Mareykanka ayaa inoo sheegay in dadkii la xirnaa ee lagu sii daayay lacagahani weynay wiilkeedii ku xirnaa dadka xirana ee u sheegay qaranjoog news ayaa sheegtay in la weydiistay lacag gaarayso 4200 oo dollarka Mareykanka si loo sidaayo wiilkeedii oo arday ahaa dhigtan jaamacada ka mid ah magaalada Muqdisho sidoo kale qaranjoog news ayaa ogaatay in ay hore sidaan oo kale dad badan lacag looga qaatay oo madax furasho ah oo kumanaan dollar ah isla markaana la sidaayay xabsiyada ay ku jireen CID-da arintani ayaa halis waxa ay ku tahay amaanka qaranka sidoo kale CID-da ayaa waxa dib badan ku qabo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed arurtoodii oo aan dinbi gelin iskaga jira xabsiyada hay'adaha booliska Soomaaliyeed oo sameeyo baaritaano todobaadkii ugu yaraan laba jeer ayaa hay'adaha u gacan geliya tobaneeyo dhalinyaro oo guryahoodii isaga soo qabtay kuwaas oo ay waqti badan ku qaadato in ay ka dhamaadaan xarunta CID-da halka qaarkoodna ayaga aan dambi gelin la iskaga haysta xabsiyada markii ay bixin waayeen lacagihii laga doonayay ee madax furashada ahaa madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qaaday tallaabooyin dhowr oo ka dhan ah ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Koran Cabdirashiid Macalin Gaas oo ah fayankii hore ciidamada xoogga dalka ee Jubaland ayaa
si kul ugu hadlay dhaqdhaqaaqa iyo ficil xumada Axmed Madow uu ka wado deegaanka Jubaland xilli loo sii dhawaanayo waqtiga loo astayay doorashada xilka madaxtinimada ee Jubaland. Korneelka oo wareysi siinaya idaacada ka mid ah qaar ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Kismaayo looga soo celiyay saraakiil ay dirtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya looguna diiday in ay gudaha u galaan ee magaalada Kismaayo. Korneelka ayaa abuuriskani lagu hayo ciidamada ku eedeeyay xubno uu magacaabay oo u sheegay in ay qaraabo yihiin Axmed Madoobe. Dhanka kale, Korneelka Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa madaxda dowladda goboleedka Jubaland ku eedeeyay nacayb ka dhan ah calanka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in calanka Soomaaliya dartiisa ah loo dilay dad badan muwaadin Soomaaliyeed, isla markaana calanka Soomaaliya lagu gubay magaalada Kismaayo saddex jeer. Korneelka ayaa taasi beddelkeedii xusay in calanka Kenya si nabadgelyo ah ugu babanayo magaalada, waxaana uu intaasi ku macneeyay in deegaanada Jubaland looga arrimiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo aan laga maamulin magaalada Kismaayo si kumeel gaar ahne magaalada madaxdaasi uga ah Jubaland. Mar uu ka hadlayay dowrka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Jubaland ayuu sheegay in korneelka ee dowladda looga baahan yahay in ay deegaanada Jubaland ay ka horeyso Axmed Madoobe iyo ragga qaybta ah. Isagoona hadalka wata ayuu sheegay in shacabka ay markii hore ku kulsoonaayeen dowladda farmaajo balse hadda ay muuqato dowladaha badan ay muujinayso in deegaanadaas Jubaland ay wax ka socdo aysan waxba ka qaban karin. Doorashada Jubaland ayaa u tartamay musharaxiin dhowr ah oo ku jira madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay isdiiwaan geliyay ayaa lagu wadaa in ay dhacdo bisha nagu soo aadan ee Agoosto. Dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo xalay lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sheegay in sarkaalkaasi oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalyahan ka tirsan kuwooda ay ku dileen waaxiga X Control afgooye ee dowladda magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in raggii geystay dilkaasi ay hore ugu sii qaateen marxuumka bistooladaha uu watay, isla markaana si nabadgelyo ah ay goobta ugu baxsadeen siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhabarka u riday qarax ka dhacay qaybo ka mid ah wadada warshadaha, sida ay ku baahiyeen bogooda internetka ee baraha bulshada ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxani ay miino oo ahaa ay la beegsadeen gaari tignika ah oo maraya agagaarka xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Masha in kooxda Al-Shabaab khasaaraha rasmiga ah ay ka dhashay qaraxaasi. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay lamaha amniga Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdooyinkaasi. Todobaadkii la soo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ee ka dhacay falal lid ku ah nabadgelyada, sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan intaba. Tan wararka caalamka. Dalka Faransiiska ayaa soo saaray qalab military oo noociisa hore aan looga arag dunida, waxaana qalabkaasi cusub ku jira qoryo nooca aan horey u jirin, looguna talagalay in ay iska cabigeliyaan diyaaradaha doonreeska ee aan duliya lahayn. Qalabkani casriga ah oo ay sameeyeen shirkadda tiknoolojiyadda sayniska ee Science Fiction ayaa ka mid ah qoryaha awoodda in uu soo rido ama uu cabigeliyo diyaaradaha aan duliyaha lahayn oo duqeymaha ka geysta ama kuwa waxbasaasa. Waxaa sidoo kale shirkadani Faransiiska laga leeyahay ay soo saartay qalab uu qofka qoriga wato ku duulayo sida diyaaradaha oo kale, waxaana qalabkani oo hubka cusub loogu soo bandhigay maalinta gaardigacyaarka militariga Faransiiska. Shirkadani ka shaqeysa horumarinta hubka dalka Faransiiska ayaa sidoo kale ka fakareysa soo saarista qalab looga hortagayo weerarada, waxaana ay Faransiisku ku mashquulsan tahay soo saarista hubka iyo agabyo kale oo dunida aan hore looga arag. Waxaan tan ugu idlaaday wararkii u dambeeyay muraha Soomaaliya iyo caalamka. Warwarka lamid intaan kuwada kulmi doono, waxaan idin kaga tagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelkeena subscribe ino saar gmailka furo si aad u hesho wararkii u dambeeyay muraha Soomaaliya.